iyo shukri axmed guure sadon jira ina caasho siciid gacmay mid walba oo ka mid a waxaan lagu xukumay waa maxkamadda degmada koowaad ee gobolka mudug ee maamulka puntland oo xukuntay eedaysanayaal ciidamada booliiska gobolka mudug la sheegay inay ku soo qabteen maandooriyaha qamriga oo ay sheegeen in ay soo geliyeen qaybo ka mid ah gobolka mudug kow oo maqan taliyaha bartamaha saldhiga galkacyo ahna kusimaha xer ilaaliyaha maxkamadda gobolka mudug anyax maxamuud aadan ayaa ugu horreyntii maxkamadda ka hor akhriyey gal dacwadeedka loo haysta eedaysanayaashan maxamed nuur kow oo maqan lambarka labaad ina raawe oo maqan saddex shukri maxamed guure soddon iyo sagaaliyo jir ina caasho afar kawsar deeq aadan 18 jir mudane guddoomiye iyo garsoore eedaysanayaasha kor ku xusan waxaa lagu soo qabtay 20 kartoon oo khamri ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka mudug ee maamulka puntland cabdinaasir maxamed cali ayaa ku dhawaaqay xukunka eedaysanayaashan sidaa daraaddeed go-aanka maxkamadda maxkamad ratio kale degmada gaalkacyo ee gobolka mudug waxay ku xukuntay eedaysanayaasha kale ah kow mawliid maxamed nuur ina caana boore oo maqan ina raawe oo maqan iyo shukri axmed guure sadon jira ina caasho siciid gacmay mid walba oo ka mid a waxaa lagu xukumay 6 sano xariga oo ay ka reeban tahay cafis madaxweyne maadaama ay yihiin caadaystayaal iyo $1000 oo ganaaxa sidoo kale maxkamaddu waxay xorriyadeeda usoo celisay kawsar deeq aadan 18 jira ina faadumo daahir markii ay maxkamaddu ku weyday wax eeda oo ku saabsan maandooriyaha lagu soo eedeeyey kuwa kale zikriye cusmaan cabdizaki soomaali warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya